waxaanu barnaamijkeena ku bilaabanaynaa dabcan si ka duwan sidii hore khudbado hadaad arki jirteen marka hore aynu isku gardaadino waxaan jecelnahay caawa dhanka suugaanta inaan u biirno aynu ku bilaawno Baraanbur maadaama sababta halkan aan u joogno ay tahay taageerista Aamina Kiin dumarka Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa oo suugaanta door sare kaga jiraan dhinaca Baraanburka oo wax fara badan ummadda ku hoga tusaaleyaan waxaad ila soo dhaweysaan gabadha codka baxsan ee sida aadka looga helo Baraanburadeeda waliba anigu dadka sida gaarka u taageeraan ka mid ah ila soo dhaweeya Hodan Nur Assalaamu calaykum magacaygu waxa la yiraahdaa Hodan Nur meeshan dad badan ay iga soo hormari jiray ana maanta laygu bilaabo wiilka ana ku xigo walaashay inaan waqti la qaato waan jeclaan lahaa laakiin waa taageersanahay maasha Allah bisinka ka bilaabayo qowlan beenahayn bisinka ka bilaabayo qowlan beenahayn ilaahay waa badbaad shaninkii baryaaba allah barakeeyo kulan keena baawir kale Soomaalidu waa isku diir waana wada dungooba Soomaalidu waa isku diir waana wada dungooba wadul walaalaha hodiintooda ay mid tahay duriyad wada dhalatay dhaqankoodu cayb lahayn afkoodiyo dhaqanka hidahooda uu mid yahay deegaanku ka dhaxay calaankooda dahabiga ee allow isku soo turabi daa'im baa tahay Aamina Kiin dowlad weeyo dalal ama siino Aamina Kiin dowlad weeyo dalal ama siino danaha Soomaali weeyeen bay diyaar u tahay daryeel guud iyo aqoon bay diyaar la tahay daryeel caafimaad iyo daawo bay sidaa duqowdiya dumarka daryeedeydantood wadaa danaha reer gaarisanaha waa u dabacsan tahay danaha reer gaarisanaha waa u dabacsan tahay irag iyo dumar oo diyaar waa in loo noqdaa waxay doonaysiyo daacad lagu socdaa ducada lagu kabayo diintayada macaan Aamina Kiin ahaan ilaahow gargaar u fiidi xilkay goobeysa rabbiyow gacmaha u gaali allow garashiyo wanaago dhan lagu galaado allow gacan weyn u fidihi gulaba tahe allow adiga wax gooye gadaal ha marin allow galadehey ku noola taguloho dad weynaha gaarisana uu soo gurmaado oo allow magantahada gali gulaba tahe gabar wax soo baratayo baaqigeey ku xiiran gabar wax soo baratayo baaqigeey ku xiiran oo PhD ha haysato gaartay buunda saare bajelana wadato beena buurahayn behdi reer gaarisayaha gaburuhu helay ee allow barakeeyo birmaad keeda qahayr ka yeel ilaa waxaan ka baryeenaa xilkay goobaysa walaashay inay ku guuleysato saan noogu taga gaaris ugu soo booqda haddu ilaahaydmo asalaamu calaykum
وكلي أنا مر كان شرحها أيضا اللي هاي ركضنا كتير مكينا برام بروحي هذا كده ويان له واتعد يوم عصنت هاي هذا النور هذا الله ده سي جوبا بده أمانت يودي رجلين تسكوجيرة هل كان ينقص وجهي سي